بسم الله الرحمن الرحيم وإقلي إدوكيشن بروجرام وعشر كرة أخر لي عشر كان حكاها هلينا عشر هذه هرات حانها بقيب كليا وبيولوجي عشر كان حكاها هلينا كليا كيدنيز وحبين كم يدا حبناها أقوم هي مسنجير كيجا وحبين كم يدا حبناها اللي هذا vital organs حبناها اللورد انتو أما بح لي هذا كيني كره هذا الشيء قدر يدو قبته إن قفك وجيري يدو حبنا بدن أي شيء له ونها كليا ما عن حبين كستا حبناها vital organs كهذي مش قدر يدو قبته نورلي ميتشلتو هذا بقى كليدو عشان كان مركز لما يستيد واحد سيف فاسن وفهم الدون تاع واحد كوف ودان دوت إني عاد شرح حديد why kidneys are important كليهم حي مهم ليهم why salt شغلة مهم كاي قوانين حيته واحد كلا عشان كان مركز لما يستيد كوف ودان دوت إني عاد فهم لما يستمر كقاعدة كليه قاب كي أشقيان قاب كي أشقيان كليه واسيره waxa kale oo fahan dheer iyo ka heli doonta qaabka dhiigu ugu soo qulqulo kiliyaha una uga baxo dhiiga wasakhaysan qaabka kiliyada uu soo galo meesha uu ka soo galo iyo markii la safeeyo qaabka uga baxayso to dhiigi ayaa la keenaya kiliyaha waana laga saaraya asagoo nadiif ah markaa runo qiimaha ayaa asagoo wasakhaysan oo ay la socdaan wasakhda raba jirka in laga saaro si loogu filter gareeyo kiliyada dhexda okay hadaba hadaan sharax guud ka bixin intaan qodobadaas mid aan u gelin sharax guud waxa weeyaan introduction ka kiliyadu waa maxay The kidneys are two pin-shaped. Kiliyuhu waxa leeyahay waa laba xabo oo midalba u sameysan qaabka digirta oo kale. Qaabka digirta oo kale ayaa u sameysan tahay dhexda ayay ka soo xoodan tahay. Kili qaabka uu eegtay qof walba way yaqaan sida sawirka idin kaga muuqato. Hadaba size-keedu waxa la yiraahdo wuxuu u dhigmaa dad soo qaadid size gacan saa loo duubay ayuu u dhigmaa 5 farood iyo suulka saa isugu duubay ayuu size-kada u dhigmaa the size of the fist. So they are located waxay ku yaalaan wax leeyahay below the rib cage halkaan saabka ama sambabka qeybtiisa qeybtiisa ugu hooseysa hoosta sare hoosta hoose ayay ku yaalaan waxa ay yiraahdaan kaliya wax leeyahay labo feerood ayaa wax leeyahay labada feerood ugu hooseysa ayay ku yaalaan okay one of each side of your spine in xangulahaaga ama wax leeyahay laf dhabarta xangulaha dhexmara labada dhinac ayay midba kaga taala midna bidixka kaga taala midna midigta kaga taala the healthy kidney kiliyada caafimaadka qabta filters about half cup of blood every minute waxay filter gareysaa koob barkiis wax liyaado oo dhiiga ayay nadiifisaa oo ka saartaa wixii wasakho la socda wax liyaado daqiiqad kasta removing waste waxay ka saartaa wasakhda and extra water iyo biyaha dheeriga ah to make urine si ay uga dhigto wax liyaado urine ahaan uga dhigto jirka looga saaro the urine flows kaadidu waxay ku dareertaa ama ku qulqushaa from the kidney kiliyaha ayay ka tagtaa to the bladder waxayna tagtaa kaadi haysta through a two thin tubes ayadoo sii maraysa laba tube oo khafiif ah oo yaryar wax liyaado of muscle ka samaysan wax liyaado muscle iska samaysan muscle cells oo muscle tissues ka samaysan colic kuwaas oo lagu yeero ureteries oo kaadi mareenka labada tuubo ee kaadi mareenka midba kaliya ka timaada labadooda waxay isugu tagayaan wax la yiraahdo kaadi haysta waxa soo gala labada tuubo ka kala imanaya wax la yiraahdo labada kiliyood your bladder kaadi haysta shaqadeedu waxa weeye stores urine kaadida kaydisa inta ay ka buuxsamayso ka bacdina laga soo saaray bananaa loo soo saaray so your kidneys uterus and the bladder are part of urinary tract and kiliyahaaga kaadi mareenka iyo kaadi haystuba waxay ka mid yihiin qaybta wax la yiraahdo kaadi mareenka urinary tract ayay ka mid yihiin okay hadaba intaasii waxay ahayd hordhigay waxaan markaan ka hadlaynaa saddexda qodob oo kale ayaan mid u dhistay qodobka koowaad waxa uu noqonayaa wax la yiraahdo why are the kidneys important kiliyuhu waxay muhiim u yihiin kiliyuhu waxay muhiim u yihiin kidney removes kiliyahan waxay shaqada adigu ku qabanayaa waxay ka saaraan wasakhda extra fluids dareere kasto dheeri ah oo la socda oo ku jira jirkayaga ayaa dhiiga la soo raaciya kiliyada lagu filter gareeyaa ka bacdina waxaa loo saaraa bananaanka and kidneys also remove kiliyuhu waxay kala oo jirkayaga ka saaraan acidiska ayay ka saaraan that is produced acid kaasoo uu soo saaro ay soo saaraan by the cells unugyada chemical reaction iska unugyada ka dhex dhacaya iyo chemical reaction ka jirka ka dhex dhacaya waxa laa wixii metabolism uu soo saaro ayaa wax liyaad la soo raaciya and maintain health waxayna ilaaliyaan caafimaadkayaga ay maintain gareeyaan waxay balance gareeyaan waterka and they balance water biyaha balance gareeyaan waxay kaloo balance gareeyaan
salt milixda jirkayga ku jirta waxay balance gareeyaan mineraliska hayaha macdanta jirkayga uu isticmaalayo waxa kamida sodium ta kamida calcium ta kamida phosphorus ka kamida potassium ta kamida dhamaan waxay ku jiraan dhigayaga inta loo baahan yahay jirkayga u baahan yahay ma ahan inta access ka oo dheeriga ayaa waxa la yiraahdo dhigayaga laga saara hadaba hadii marka waxa la yiraahdo balancing aan uusan jirin lahayn waxa dhacaya balancing aan hadduusan jirin waxa dhici lahaa cellskayaga iyo tissue-yaga sida saxda ay loo baahnaa uma shaqeynayaan sida saxda ay loo baahnaa without this balance nerves muscles and other tissues nerfayaasha muscles-ka ee murqaha iyo tissues-ka kala nidooyin kale iyo body may not work normally uma shaqeynayaan sida saxda sababtoo ah hadaan la access hadaan la maintain gareyn oo la xafidin wax la yiraahdo la ilaalin biyaha jirkaaga ku jira waxay sababayaan wax la yiraahdo in cells-ka iyo tissue-ga ay u shaqeyn waayaan sidii loo baahnaa your kidney also make hormones kelyahaagu waxa ay kaloo sameeyaan muhiim u yihiin hormones-ka kuwaasoo that helps kuwaasoo ka caawiya control your blood pressure in cadaadiska dhiiggaaga la kontrolo kow labo make red blood cells in red blood cells-ka jirkaaga loo sameeyo saddex keep your bone strong in waxa la yiraahdo lafahaaga ay noqdaan kuwa strong ah adag waxa la yiraahdo unhealthy caafimaadna qaba saddexdaasna waa saddex faa'iido oo aada iyo aada muhiim u ah oo ay kelyahaaga ku qabtaan kelyahaaga saddex qaab ayaa waxa la yiraahdo inta badan wasakhda loo saaraa dareereyaasha weliba biyaha access waterka jirkayga ku jira waxa la yiraahdo waa in evaporation ahaan loo saaro qaabkan exhalation ka la yiraahdo inaan markaan neefsaarka sameynaysay in biyihii qaab evaporation loo saaro waa qaabka waa sababta marka qofka in badan uu hadlo sababta in dhuunta qalasho oo uu oomo why sababtoo ah qoyaankii ayaa waxaa loo saaray qaab evaporation ah qaybta laada waxa weya in skinkayga laga saaro jirka maqaarkayga si qaabka dhididku waxaa kaloo lagu saaraa wax la yihahdo yureyada oo kale oo ah wax la yihahdo wasakh jirkayga laga saaray haddaba qaabkeeba kelyahaagu u shaqeeya waa muhiim inaad ogaato kelyahaagu qaabkee u shaqeeyaan sababta waa ogaanay kelyahaagu waxay muhiim u tahay waa ogaatay lakiin qaabka u shaqeeyaan waa sidee each kidney made up about million filtering units kelyo kasta waxay ka kooban tahay malaayiin waxa la yihahdo filtering unit ah oo filter gareynaya waxa la yihahdo wax filter gareeya kuwaasoo lagu magacaaba nephrons ayaa lagu magacaaba each nephron kasta includes waxa ku jira waxa la yihahdo filter ayaa ku jira colloid filter kaasoo loogu yeero waxa laba filter weeye waxa la yihahdo kan kood wax lagu yeeraa glomerulus glomeruluska iyo waxa la yihahdo tubule so the nephron works through two step process nephron wuxuu ku shaqeeyaa laba step process step kooda waxa weeyaan nephronka ayaa waxa lagu sameynayaa waxa la yiraahdo step kooda wuxuu sameynayaa glomeruluska ayaa waxa la yiraahdo filter gareynaya dhiiggaaga markuu filter gareeyo large particleski iyo cell derbiski ama dead cellski ayuu ka reebaya kabacdina waxa la yiraahdo loo gudbinayaa tubuleski smaller particleski sida wax inaha whatever chemicaliski ama moleculeski wixii jirka u baahan yahayna dhiiggu dib ugu celinayaa inta loo baahan yahay inta dheeriga ahna wasakh ahaan ayuu u saaraya marka waxaa lagu yiri the glomerulus filters your blood wuxuu filter gareynayaa dhiiggaaga and tubules returns needed substances tubuleskan wuxuu shaqadu qabanaya waxa weeyaan needed substanceska loo baahan yahay walxaha loo baahan yahay to your blood ayuu dhiiggaaga dib ugu daraya returns to your blood and removes waste wixii wasakh ahna banaanka ayuu u tuuraya okay haddaba waxa la yiraahdo jirka dhiigga sidee marka u qulqulayaa waxa la yiraahdo kelyahaaga dhexdooda blood flows in your kidney dhiiggu wuxuu ku qulqulayaa kelyahaaga through a renal artery hore waxaan u sheegnay wadnaha wax kasta oo ka yimaada oo organiska tegaya arteriska ayaa soo qaada halbowlaha ah wax kasta oo ka tegaya organiska oo wadnaha dib ugu laabanayana waxaa shaqadeeda leh veiniska oo ah aroorayaasha haddaba waxaa lagu yiri renal artriga ayaa wuxuu kasoo qaadaya halbowlaha renalka ayaa wuxuu keenaya waxa la yihahdo kelyihii dhiiggii uu keenaya this large blood vesselka ayaa markaa wuxuu usii qaybsamayaa into the smaller branches capillaries yareer ayuu usii qaybsamayaa kuwaasoo waxa la yihahdo ilaa ay ka gaarayaan nephroniska filtreska ilaa ay ka gaarayaan ayuu waxa la yihahdo usii qaybsamayaa then in the nephronki ama filtreski blood is filtered dhiiggii ayaa lagu filter gareynayaa halkaa by tiny blood vessels xidida aada u yaryar oo waxa la yihahdo dhiig ah oo blood vesselsa ayaa oo kuwaasoo waxa la yihahdo la yihaahdo glomeruluska and then
dhiiggii wax layaado marka halkaa lagu filter gareeyo oo laga reebo wixii wax layaado waaweyn oo dhan oo large molecule liiska ahaa ayaa haddana waxaa loo gudbinaya tubuliski ayaa haddana wuxuu sameynaya wixii wasakh ah ayuu ka saaraya wixii kale oo loo baahan yahay oo substances oo jirkayga muhiima u baahan yahayna wuxuu dib ugu celinayaa ama absorb gareynaya waxa la yidhaahdo blood capillariski then dhiiggii oo sifaysan oo nadiifa ayaa wuxuu ka baxayaa waxa la yidhaahdo through the renal veins aroorayaasha ayuu waxa la yidhaahdo dhiiggii oo filter gareysan ka qulqulayaa haddaba waxa la yidhaahdo kiliyaha iyagu qaabka ayay u shaqeynayaan haddii processkan filtrationka ah mid kamida uu khaldamo waxaa dhacaysa in waxa la yidhaahdo kemikaalka gaarka ama molecule-ka particularka dhiiggaaga uu ku bato dhiiggaaga hadduu ku batana wuxuu keenayaa failure inuu u geysto waxa la yidhaahdo organiska kale ee jirkaaga amaba aada u dhimatid sababto toxic sun ayuu qofka ku noqon karaa waxa uu ku sumoobaya qofkii dhiigga hadduu ku bato particular molecule sidaas darteed waxa la yidhaahdo keliyaha iyagu waxay xubin muhiima u yihiin waxa la yidhaahdo jirkayga haddii ay renal failure waxa la yidhaahdo ay dhacaan ama kelidu ay gabto shaqadeedii waxaa dhacaysa waxa la yidhaahdo qofkaasi in xaaladiisa nololeed halis gasho taasina marka waxay keenaysaa in laga bedelo oo keli wanaagsan oo caafimaad qabta loo geliyo aysan ahaynna in dialysis lagu sameeyo kelihiisa la safeeyo isbuuc walba shaqada kelida qaban lahayd mashiinna qabanaya qofkii lagu rakibo ilaahay naguma keeno ilaahay baan ka magangalnay inta xanuunkaa waxa layidhahda keliyaha ka qabtana allah ka caafimaadiyo allah ka daweeyo casharkayga intaasi ku egiya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu qeybta dambe waa qeybtii soomaaliga ahayd la soco amaasanti waa isla qeybtii soomaaliga ahayd aanu ka tixraacaynay manhajkii soomaaliya kow waxaan rabnay inaan ka hadalno waxa weeye waxaan ka hadlay noocyaed keliyaha keliyuhu sida hore u sheegnay waxa weeyaan waa laba organ oo leh qaabka digirta oo kale penis shape kuna yaal ubucda xagga dambe ee sare okay xagga dambe oo sare ayay ku yaalaan waxayna ku kala yaalaan labada dhinac ee laf dhabarta haddana waxaan sheegnay each side both of the sides of the spinalka inay ku yaalaan labada dhinac ee laf dhabarta oogadeeda golxaduna waxay u jeedaa xagga laf dhabarta keliyuhu waxay ka dambeeyaan britoniumka waxaana ku dahaaran xayir la yidhaahdo xeer keliyeedka sare keliyaha waxaa ku dahaaran xayirtaasoo la yidhaahdo xeer keliyeedka sare xayirtu waxay keliyaha ka ilaalisaa qabowga iyo dhaawaca waxayna meeshooda ku xajisaa keliyaha iyo xididada dhiigga ee keliyaha xuduntu waxay ku taallaa dhinaca golxaysan ee kelida xuduntu waa meesha halbowle keliyeedka uu ka galo oo halka renal arteriska ay u ka galo kelida haddaba waxa la yidhaahdo kana baxaan aroorayaasha iyo lisayaasha waxaa ka baxa aroorayaasha haddaa waxaan sheegnay uretriska waxaanu ku sheegnay kaadimareyn balse cafon kaadimareyn ma ahan soomaali ahaan waxaa lagu yidhaahdaa lisayaasha lisayaal ayaa lagu yidhaahdaa waxa kale oo kelida ka soo gala halkaasi xudundareyn wadayaal iyo xidido limfed waxaa meeshaa kasoo gala waxa la yidhaahdo dareen wadayaal xidido dareen wadayaal ah ayaa halkaa kasoo gala waa halka xudunta u ah waxaa kasoo gala halbowlihii keenayay waxa la yidhaahdo barta xudunta kelida xudunteeda halka centerka ah waxaa ka gala waxa la yidhaahdo aroorayaasha oo veniska ah oo waxaa ka baxa aroorayaasha veniska oo dhiigga nadiifka qaada waxaana kasoo gala halbowlayaasha arteriska renal arteriska ayaa kasoo gala iyaguna waxay sidaan dhiiggii wasakhaysnaa oo sifaynta u baahnaa okay keliyaha midabkoodu waa cawl cas kelida dherarkeedu waa 10 centimeter ballaceeduna waxa weeyaan 6.255 centimeter marka laqaan gaaro culayskeedu waa 110 gram marka laqaan gaaro culayskeedu waa 110 gram kelida midigtu in yar ayay ka hooseysaa heerka kelida bidixda waxaana ugu wacan beerka oo ku yaala kelida midigta
dhankeeda. Kiliyaha waxaa ku dhaaran jahaas oo ka kooban nudo liifsan. Jahaaskaas si dhib yar ayaa looga diiri karaa. Hadaba markaan xarabnaa qaabka shaqada kilida inaan waxa la yiraahdo ogaano, sababtoo waxaan ognahay kilidu inay tahay halka lagu sifeeyo. Hadday waxaan sheegnay filtering-ka ugu badan ayaa ka dhaca dhiigga, ayaa waxaa lagaga filter gareeyaa ironkii, acidkii, mineraliskii, maxaan ku yiraahdaa ii sheeg waxyaabaha excesska dhiig jirka ku ah oo dhan ayaa lagaga sifeeyaa. Kabacdina waxa la yiraahdaa miirayaal ayay leedahay. Kabacdina waxa la yiraahdaa dhiiggii oo nadiif ah ayaa waxa lagu celiyaa wadnaha. Hadaba wasakhda markii la safeeyo waxa la yiraahdo waxaa dhacaysa in laga dhigo kaadi. Marka kaadidu maxay ka koobanta? Kaadidu waa dareere aan lahayn midab gaara. Kaadidu midab gaara ma leh. Midabkeedu wuxuu ku xiran yahay hadba inta xaddiga kaadidu ay la egtahay. Inta badan hadday kaadidu badan tahay, waxa la yiraahdo waxay u badan tahay kaadidaasi inay tahay inay ka kiliirsan tahay kaadida yar, sababtoo kaadidu markay yartahay waa very concentrated. Kaadidu waxay leedahay falgal acid ah. Kaadidu waxay ka kooban tahay biyo, cusbo, iyo qashin kale oo protein ah oo ay ka mid yihiin urea, acid urate, iyo creatinine ayaa ka mid ah. Dhammaan waxaasoo dhan waa waxa la yiraahdo waa waste materialiskii laga soo saaray, waxa la yiraahdo dhiigga laga soo sifeeyey. Celceliska samayska kaadidu wuxuu ka kooban yahay 96% biyo, 2% cusbo, 2% yuuriya ah. Cusbooyin kaadidu waxay u badan yihiin kaloraadiyada ayay u badan yihiin, fosfaydiskay u badan yihiin, salfaydiskay u badan yihiin, sodiumtay u badan yihiin, oo laga helo dhammaantood fosforosta iyo salfarta ku jirta cuntada. Si falgalku dhiiggu iyo ribnaantu kaadidu ay caadi u ahaadaan, waa in la qashin tuuro cusbooyinka haddii loo baahan yahayna dib loo nuugo. Marka hadday waxaan sheegnay waxa la yiraahdo ii sheeg tubuleska inuu sameeyo in baahi haddii loo qabo in dib waxa la yiraahdo walliska capillariska ay u nuugaan oo dib loogu celiyo dhiigga inta loo xadiga loo baahan yahay. Xadiga ekstrada ahna la qashin tuuro oo waxa la yiraahdo kaadi ahaan loo soo saaro. Hormaynta falgalka dhiigga iyo ribnaanta cusbadu waxay lagama maarmaan u yihiin nolosha kubadyareyaasha dhiigga iyo unugyada nudaha. Sidaa darteed, kelyuhu waa organo muhiim u ah oo aan laga maarmi karin. Haddaba waxaan sheegnay kelyadu inay laf dhabar u tahay saaritaanka waxyaabaha excesska ziyaadada. Haddii kale, waxaa dhacaya nudooyinka iyo cellsku si proper ah ama si normal ah sida caadiga ah uma shaqayn karaan haddii waxa la yiraahdo chemicals dheeriya ay dhiiggu la socdo ama waxa la yiraahdo ay jiraan waxa loo yaqaano waxa la yiraahdo ama ay jiraan waxa la yiraahdo waxyaabo ku ziyaada ah. Haddaba xadiga kaadida ee la qashin tuuro waxa la yiraahdo 24 saacadood waa 1 liter iyo bar, laakiin kaadida la qashin tuuraa way badataa waqtiga qabowga ama marka qofku uu cabo biyo badan. Sidii aynu horeba u sheegnay, kaadidu waxay yaraataa waqtiga kulka ama marka la ciyaaro, waayo waqtigaa waxaa bata dhididka. Sababtoo ah horaan u sheegnay waxa la yiraahdo waxaa lagu saarayaa biyihii baa waxaa loo saarayaa 3 qaabood saan hore usoo sheegnay, in evaporation ahaan loo saaro iyo in waxa la yiraahdo sweating loo saaro, dhidid ahaan loo saaro oo skinka laga saaro, iyo in kaadi ahaan loo saaro. Marka marba qofka hadduu dhidido waxa la yiraahdo uu ordo ama ciyaaro waxa la yiraahdo waxaa baxaya dhidid ahaan ayaa waxaa u baxaya excess waterkii, markaa kaadi way yaraanaysaa. Lisayaashu waa maxay? Lisayaasha hadda waxaan sheegnay ureteriska waxa la yiraahdo waxa weeye waa lisayaal. Hadda waxaan ku sheegnay waxa la yiraahdo kaadimareenadu waxa la yiraahdo cafon ma ahan kaadimareeno. Marka
dhibtana haysta waxay tahay wixii waxaan ku baranay english to english ama arabic english soomaaligii laftirkiisa waa nagu adagaya marka haddaan wax li aanu laftigayga soomaaliga qaybta soomaaliga baranaya haddaba lisayaashu waa labada dhuumood ee yaryar ee kaadida ka qaada wax la yiraahdo kaadida ka qaada dhijaanta geeyana waxa la yiraahdo kaadi haysta oo dherarkoodu yahay 25 ilaa 27 centimeter lisayaashu waxay hoos u maraan ubucda iyo misigta xaggooda dambe markaana xagga hore ayay ka soo maraan misigta waxayna kaadi haystu ka galaan xagga hoose ee dambe gidaarada lisayaashu waxay ka kooban yihiin muruq haddaba waxaan sheegnay inay yihiin wax la yiraahdo thin tubes oo ah muscles waxay ka kooban yihiin muruq okay muruq malafare nug isku xire iyo xuub axaleed intaas waxa weeyaan aan akhriyo maahane waxa la yiraahdo waxba ka garan way nud isku xiraha waa garan karaa waxa la yiraahdo waa connection tissue waa connective tissueska waa garanay xuub axaleedkaas ma garanayo membrane I don't know okay falduwaaxeedka muruqyadu waxay caawiyaan kaadida si ay u marto lisayaasha falduwaaxeedku waxa weeyaan in waxa la yiraahdo muruqa markii kaadidu badan tahay inay soo cadaadinayaan cadaadis baan dhacaya markay kaadida yartahayna halkiisu ku laabanaya marka inuu dubaaxiyo waxa la yiraahdo marna uu fido marna waxa la yiraahdo uso markay kaadida yartahayna wuu ururayaa kaadida markay xoog tahay breshar ku maraysana waxa la yiraahdo wuu fidayaa kaadida haddii uu raaco dhagax yari ama xinjir dhiiga waxaa dabca muruqyada waxaana la dareemaa xanuun badan kaadihaystu waxaan sheegnay inay tahay halka stoorka lagu kaydiyo kaadida kaadihaystu waa kiish muruqeed kaydiya kaadida si ayna u dhaafin waxaana ku taala muqor misigeed hortiisa taas oo ay ku beegan tahay lafta gumaarka hoosteeda laakiin qaybteeda sare marka uu buuxsamo waxay kor u gashaa ubucda qaybteeda kore markay buuxsanto waxay kor u gashaa ubucda haddaba labada keliyood waa kuwan lisayaashina waa kuwan waa labadan lisayaashi tanna waa kaadi haysti waaye waanu garan sidaa darteed marka la qalaayo organada ubucda waxaa shardi ah in la faaruqiyo kaadi haysta si aanay mididu ugu dhicin kaadi haysta qaabkeeda iyo baaxadeedu waxay ku xiran tahay hadba inta ku jirta kaadi haystu waa muruq sidoo ay sheegeen waa organ muruqa uu fidayaa markii wax badan lagu ridana uu kala fidayaa kaadida ku badan tahay marka kalena uu soo ururayaa oo xadigiisa caadigaabu noqonaya marka ay buuxdo kaadi haystu waxay gaadhaa 300 ilaa 600 oo mililiter oo kaadi ah laakiin waxaa laga yaabaa inay qaadi karto inta aan sheegnay in ka badan waxaa ku dhaca cadaadis dambe lisayaasha oo keliyaha marka kaadi haystu aada u buuxsanto cadaadis ayaa dib ugu dhacaya waxa layiraahdo kaadi haysta markay dib u buuxsanto shaqada kaadi haystu waxay kaydisaa kaadida oo si isdaba joog ah dhibic ugu soo dhacda lisayaasha kaadi haystu waxay is ururisaa marka ay buuxsanto si kaadidu uga baxdo una gasho kaadi mareenka kaadi mareenku waa marinka ka taga kaadi haysta aadana maqaarka dibadiisa kaadi mareenku wuxuu ka tagaa waxa la yiraahdo kaadi haysta wuxuuna aadaa maqaarka dibadiisa kaadi mareenka ragga waxaa wada mara kaadida iyo hawada dherarkiisuna waa 15 ilaa 20 centimeter kaadi mareenku raggu wuxuu dhex maraa qanjirka prostateka iyo waxa la yiraahdo xubintooda taranka wuxuuna ku dhammaadaa afka hore ee xubinta taranka dherer kaadi mareenka dumarku waa 2.5 ilaa 3.75 centimeter waxaana mara kaadida oo qura iyagu waxa la yiraahdo kaadida oo qura ayaa marta halka raggu kaadidooda iyo hawadooduba ay wada marto kaadi mareenka intaasaan kusoo koobeynaa qaybteedii soomaaligeed aad ba u maadsantihiin
إن شاء الله خير بنسكوبنا عشر كان عشر كحيقة يا نوب اللنا عشر كهلا شير قريه هلا قرسي لما عبديد وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.